السلام عليكم سو دابا صاحبي يلا قيبت نهار وحين وجكت اتريسن نو كاسكسن اطور هنا وحين بلاوي سين دا مدني مو يجعل كي قديم حب بلاوي سين ويدي ساتورين غوما غوري مانسا بل ساتورين عوشي عبر قديم نو غوري مانا وحين بلاوي سين دا فرين صدر الا مركا غوري مدد اتورين سام كو سو جيست بو اتريس وين وحين بلاوي حفيز كي نو كفيري قديم حنا اركينا اتريس اني جوجين وحن غانسني اطور انو اوغاد ان هدتان اي باه وحب بلاوي نو صوبخو وحنا اركينا اتريس اني هدتان من رت اطورين سو اوغاد دنكلو حنا اركينا اطورين ولا سيزني هدتان بارس وفي عن وصاحب كذا إرتينا حسيك وعسونتا لنك الله حنار كان أتريسان نسو أدس وردية وحين وشيك سانيك وردية إنو أدرتان أقون سكر ويقيان يورتا كدي محن بلاو نروا أقون سكر ورا قفا أركو لي من المامي أتريس أدو فرحيسا وحين بلاو يسا مبلغ إنو كالفورت ألكا سانا أركينا إدو توسا السيورادان وحين كعسين يسا إنو ميت كميد أو أقاد أطارين حنا أركينا إنو أغانا هدفتا إنو بحر قرر وفترن وحن بلاو ينو صورار ودن بين حنا أركينا وضي جامنة هيد وحن كوغول سنيا أطارين هدفتا إنو صوحلي إنتا هدفتا إنو لوغان إن كان وردي أو حبلان وسيك دمان تو إنو كوجين أتريس وحب قاسني سامك ودم بس إنه تستطرينا بل سين كان ورو إنه أشياء يعني أركن إنه إمانة أطرينا نيك يا بلاهم ورو ويل كارين سوا بكنا ورهيا نسر تي سوا ورهيا أنا كه ورهيا مي ودي لسا ودا إسحب أجو ودا محكل وبان تأطرينا حبلان ونيك أمسي وحن أشياء إنه سقست كدين حنا أركن إنه وصفنا أطرينا أتريس نحب لا سد ها نيك ويودي له لذا وحملنا لذينا ذحين كدين أطرينا حبلان ورها رون توا ورهيا وحن بلان وقري ما كدين حط حسن أتريس مركي ليس هذا قري ما دوحر لذينا فرين صدت حنا بلان وفرين ودي isu warwaada ta wax inuu ogaa balse waxaan arkayna atriis qorsinay ka wadaa atriis markii bufriinta san ay soo gaarto waxaan arkaynaa inay urtin in bilaawsay inay daaqaday ka furto waxaan bilaawsay inay guriga ka soo dartay idoo jibaar ay isku xirto waxaan bilaawsay inay soo dawo gasho waxaan arkaynaa atriis inay dadtan soo dawo galay jirtida waxa xirta atore guriisna ogaato waxaan rabtay wiilkii jacas inay aragto atore maskiinka waxaan arkaynaa moobeeg uu dhigaysnaa u dambayn waxaan arkaynaa dadtan rayn oo gala waxaan bilaawaa hadalka inuu riyeesto atriis dadtan isoo atriisina aroosay oo waxaan arkaynaa nolol farxad leh ee ku jira waqti qurux badan qaadanahay kidin waxaan arkaynaa atriisina oo raabin hadalkaan jacaylkiisa u bandhigta oo guursado balse waxaan arkayna waxaan dhahay marnay qasma oo atriisina waxaan arkayna inay bilaabay salbaagna soo karaa markuu furuuxo dareemay inay tahay atriisada balse wuxuu rabay inuu xiro halkaas oo bilaan oo gurigii maxaa soo doontay atriisii waxa bilaabay sidii guriga ma leedahay waxa u malaynaa leedahay inuu dadan wax ikeen waxaan u sheegaysaa jibaar ay iskino keen atona intuu yaabuu bilaabay inuu dhaw waxaan sheegaysaa kidin waxa u sheegaysaa in yurti inta joogto waan baaray leedahay kidin atra waxa ku dayay inuu xili balse atriisii waxa bilaabay inay xuq soo gasho halkaas aan arkayna inay bilaabay guri inay fiiriso balse atona waxa bilaabay inuu ka celi halkaas sana arkay atriisina oo sheegay inuu dhigto welcome waxaan bilaawno baalati oo dhaha wax kasto meesan yaa ina qaadimo loo baano dhaha kidin atriis xamaqalaysa jikada qajo fixin muddo ay horta inay joogto balse xib arkayna ay horta dadta inay soo kales waxaan bilaawno inuu daaqada ka xiraal ka sana arkayna atriisina bilaawno inuu soo qaado geedkan waxaan bilaawno geedkan inuu iska gasaal ka sana arkayna atriisina hooyada dabe soo wacay waxaan rabay inay wiil ay ku daraan balse waxaan arkayna atriisina bilaawno inuu hadartan box miicada ay furto waxaan ka maqlay atara codkiisa kidinna labada waalid waxaan arkayna meesas ku ceyween labada kale waxaan arkayna nuxtay dhanka la tarin waxaan arkayna horta waxaan bilaawno atriisina ka qarisi kasto oo qari kara kadib waxa arkay atriisida qalbkan halkaas oo bilaawno ka qari maadaama ogta qalbkan wuxuu bilaawno meesas isku isdi kadib atriisinta ya teelada maxaa inta taaganta balse wuxuu sheegay in xoo fiiris qolka fadhiyo markii qolka fadhiiso ka sa tara wuxuu bilaawno dabal wuxuuna arkay iyo daaqada ay rooto kadib wuxuu bilaawaya inuu hadatan daah u di u dambe waxaan arkay atriisina fiinis kursi gelaysi tara wuxuu bilaawno ka shakiyay yurtay ku jirto wuxuu bilaawno darbi aan ku qabtay atriis wuxuu bilaawno soo dhawaa atriis wuxuu isku dayay inuu baxsato waxaan sheegaysaa in inta ka tonto balse tara wuxuu bilaawno atriisina ali halkaas aan arkayna inuu soo dhawaa atriis waxa bilaawaya sadad yiro idaa balse waxaan arkayna tara inuu safan ugu soo dhawaana atriis markuu waxa arkaysa sawir meesha halkaas aan arkayna xasuusina gelaysi waxaan arkayna lambarada inuu tara soo qoray oo waxaan arkayna jacaylkeedina soo qoray kidina markaa arkay lambarada waxay bilaawaya sadad tara inay ka shaqto waxaan leedahay aad miyaa leedahay kidina tara oo yaabay waxaan isku dayaa inuu wax baan siiyo balse atriis inuu ka tiraysa waxaan bilaawaya inay xuquuq soo baxsay iyo hadda san dus ka saaray waxaan leedahay waa qaantay leedahay adii mar hor wax ii sii kartay leedahay laakiin way qarsay leedahay kidina waxaan arkayna inay ka xanaaqaysa atriis inuu atara inuu isku dayaa inuu atriis oo jiji balse atriis inuu xanaaqaysa waxaan bilaawaysa iyada xanaaqsay inay guriga soo baxdo atriin xor ku dayaa atriisina hadartan oo maslaxi oo soo balse atriisina waxay bilaawday dad goomo ishii gretireeda waxaan rabay leedahay inaan ii sheegtid waxaan ka codsaday leedahay mar badan inaan kulmino leedahay aniga mar horaan ka shakiyay leedahay kadib waxaan arkayna atriisa hadartan oo bilaawno dhaasa wax fahamta maano dhaay ugu dambeeyay waxaan arkayna atara inay ka sifaysan yurti waxaan bilaawday guri inay soo baxdo kadibna atriisina hadartan ay sii xanaaqaysa waxaan bilaawday dad been kale ii sheegtay muhaaya leedahay halkaas ay bilaawday inay soo tagto kadibna atriin waxaan arkay in hadartan cimilada ay ka dareys waxaan ogaansanay inuu baabuur uu ku socdo waxaan bilaawday atriisada u qali isoo ishiya inay baabuur soo karto maadaama uu adkaysi karin qoraxda
balse atiisii way kadiisa waxaan bilaabaysan u sheeg maada baawurka raacay leedahay waxaan bilaabaysan adu ku ajoge leedahay wax kasta sheegayse leedahay sida maartay leedahay waxa leedahay qabigeeyay jibisa leedahay maray leedahayna ku sii arka atarin waxa bilaan walaad atiisii balse ma dhageysanayso waxaan u soo hadayaa dartan meesana halkaas aan arkayna inuu wadara lama filan u diiray atiisii atiisii waxa horay jicilkiisa uu sheegtay halkaas aan arkayna inuu rabo inuu guur u soo bandhigto balse saaxiibkiisa uu diinay atiisii maxaan ku dhawdaa abu dumaysi balse waxaan arkay la loosiyay in hadatan is soo socdin waxaan bilaabayno dha sidaas maan balse adigu ku badinaya waxaan arkayna in xun lagu fiirinayo waxaan bilaabayno aad u baqo halkaas uu bilaabayno dha suuriyo dha kadib waxaan arkayna atiisii hadatan oo aad u xanaaqsan waxay bilaabaysay wax kasta oo sheeg saaxiibadeeda saaxiibadeeda markay ogaadeen oo taraya waxay bilaabaysay dad warkii badaleed maxaa u diiday leedahay qalbi ayaa xanuunay leedahay saaxiibey qof xun ayaa tahay leedahay wiilkaas aad ku qurux badan oo booska ama diidaysa leedahay balse atiisii waxay leedahay in ma diidin leedahay beento ii sheeg ayaa daranay leedahay wax kasta atarin waxaan arkayna inuu hadatan imanay meesha kafteeriya waxaan bilaabayaa kafee badan inuu caawa saaxiibadiisa aan arkayna in hadatan ay ka tagtay inuu ogaanayso walaashiisa waxaan bilaabaysay inuu u sheegto kafee uu dambeeyay inuu geeyay kadib waxay bilaabaysay inay iyada oo imaad iyadoo dheesa wax kasta si u dhicin waa inay ii sheegtay iga dawjiyay leedahay kadib waxay bilaabaysay inay ku qosayso halkaas aan arkayna atarina sheekada inuu u sheegay waxaan bilaabaysay dhead markale ma qoslay in kale waxaan arkayna atiisii inuu bilaabaysay atarina uu soo jeesato waxaan weydiinaysaa saaxiibadeed hadduu sidan ku yeelay maxaa samayn leedahay kadib waxaan arkayna saaxiibadu go'aan loo dhiibay oo atara oo jecleed qaybta lacagta ee ahayd qof waalan kadib waxay bilaabaysay dhead ani wiilkaasoo kale tumo waa iska cafilaya leedahay waana ku caqabsalaay kadib waxaan arkay atiisii inuu kusoo jeesanayso waxay leedahay iga jooji leedahay tale inaan ku dhiitmeen balse saaxiibada waxaan arkayna qab hadal badan ahayd oo waxay bilaabaysay in hadal kusii wado dhan kale atara walaashiis waxay bilaabaysay inay sii weydiiso waxaana bilaabaysay inay ku qoosayso iyadoo dheesa saaxiib waa fiican tee leedahay haddaaba jecelka siiga tee leedahay balse waxay leedahay may ku aqbasay balse waxaan arkayna atiisii uu bilaabaysay inay maya leedahay inaan aqbalo malayaawo leedahay nafa wurna leeda kaas ma aqbalay kadibna saaxiibada waxay bilaabaysay dhead ha waa ogay leeda inaa aqbalin balse waxay leeda qalbiga leeda saaxiibay uu soo jilacay oo gaaw atriisiin waxaan sheegaysaa qalbigeedan oo dhagacaya atarin waxaan bilaaban odho qoftaasoo dhaya waa nacay waxaanu bilaaban u shee in hadarta eyda xataa ee ii qalmin kadibna atara kusoo noqonaya waxaanu bilaaban odho waa wacay oo dha qoftaaso ii qalanta waxaanu bilaaban inuu sugo balse waxaan arkayna atara inuu adkeyna oo atriisi waxaan arkayna inay jiifatay atara haweenka dhan uu soo jeedaya waxaanu bilaaban odho way kaa qabanaysa oo dhaya dhan kale waxaan arkayna atriisa subax in lasoo wacayo waxaana soo wacaysa hooyadeed diyaabeed waxaanu bilaabaysaa inay ka qabatay kadibna waxaan arkaysaa hooyada abeed oo video call kusoo wacan atriisin waxay bilaabaysay inay islaanta halkaas aan arkayna abeed inaa weydiinaya yaawaa oo dhaa wiilkaas aad ku qurxood badan kadibna atriisi waxay leedahay yaawaa leed wiilkaas jeegis balse wuxuu dhaa uu dhiirdhiirin oo dhaa wiilka colkiis maqal maxawaa oo dhaya kadibna atriisi waxay bilaabaysay codkaas haa waa saaxiibkii leedahay kadib waxaan arkayna hooyada abaa inuu sheegay inay soo socdaan waxaan u imaanaysaa atriisin hadarta meesha saaxiibkeeda u xirtay inay kafee kacato balse hadiida loo sheegaya waxaan arkayna inay keleysa xaaska halkaas ay bilaabaysay inay garaacd waxay leedahay ii keena balse waxaa loo sheegay inuu qabno oo keena oo liqaani balse uu ku qoraya magaceed kadibna waxay bilaabaysay inay soo qaadin xaaska halkaas aan arkayna walaas inay bilaabaysay inay u sheegto in hadatan wax kasta buusiyiin atarin waxuu bilaabay inuu wejiga qarsada halkaas aan arkayna atriisino fiirina waxuuna bilaabay inuu xisado kadib waxaan arkayna atriis inay bilaabaysay inay fiirso atarin waxayna bilaabaysaa inay aragto warqada atara usoo qoray kadibna atriisi waxay bilaabaysaa warqada inay aqris halkaas aan arkayna atara inay fiirinayso waxayna bilaabaysaa atriisin hadartan inay u dhalo cadaysa atarina atarin waxaan arkayna fudeed qaada waxuu bilaabay inuu suyaa dhanka atriisi isagoo bilaabay inuu dhagoy ku cafisa umalaynaya oo dhaya kadib waxaan arkayna atriisi inay bilaabay bambalo ay usoo dhiibay inay jijarta halkaas ay bilaabaysaa inay dhahda hadday isu dhiibatay sidaan aan kuu jijiraya dhaysa waxayna bilaabaysaa atara inay waasato atarina arkayna isii bumbalis inay meeska soo raray waxaana bilaabay inay dhahda way waalatay kadib waxaan arkayna atarina xafiiskii inuu imana waxaan arkayna atriisi inay lasoo wacay waxaana soo wacay abeed waxaana bilaabay odhan anigu warga iga diida oo dhaha hooyadaa hadarta waxay go'ansato dhaa inay soo baxdo oo ujeedaa oo dhaya waxaa loo baahan leedi wiilkaas inaan tustaleed ama noo sheegtid anaga meesha inaan iska joogeyna balse atriisi waxuu sheegaysaa in hadartan ay waxaas ay sii karin waxaana bilaabaysa dhahda hadda shaqaa ku jira balse hooyada waxay bilaabaysa dhahda ani mari waya leedi ciyaala ayii u harabaa inaan arko waxaa bilaabaysa dhahda gurkiin waa inaa ciyo ka dhigaa aabaa xoo bilaan odho ani xaskii waa ka dambeeya oo dhaya kadibna atriisi waxay bilaabaysaa inay raadiso qof ee hadartan waxaan ku xalli karto waxaanu go'ansanaysaa in hooyada abeed iskaa dibarto maadaama hadartan oo ku xumaaday jecelkeeda dhan kale waxaan arkayna atarena u imaanaya saaxiibkiisa waxaanu bilaabay feelasna u keena balse atara feelas ma u jeedo waxuu bilaabay atriisi inuu ku masquulo halkaas aan arkayna inuu bilaabaa inuu dhaho malayaaba qafaa qaladka gasay inuu ku cafiyay kadib waxaan arkayna atriisin hadartan inay bilaabaysa inay hadartan u nigeysato atarena saaxiibkiisa waxaanu bilaabaysaa inay kasoo qabatay iyadoo barta waalidiinteeda dambe waxaan arkayna inuu arkaa cuntooyinka waxaan bilaabay inuu dhaho inay kilima cuntiin waxaan bilaabay inuu ku qayliya halkaas aan arkayna inuu canaanaya waxaan bilaabaysaa inay fiirisa atriisin waxay bilaabaysa dhadda kan maaymay leeda ma ku qalmay leeda waalidiinteeda dhan kale waxay bilaabaysaa inay saaxiibadeeda jecelkeeda waxaan bilaabaysaa in halkaas ay imaadaan balse waxaan arkayna cunto badan inuu cunaya markuu cuntada iska dhiji waxaan arkayna inuu bilaabay inuu dhaho waa umbaahana u dhaa kabiiri halkaas aan arkayna inuu imaanaya kabiiri waxaan weydiinayaa qiimaha balse waxaan arkayna markii loo inuu isku naxay oo waxaan arkayna muddo dhusanad ah wuxuu shaqiynaya dhan in halmar oo coday wuxuu bilaabay inuu dhaa macquul maahan oo dhaa buwaalatiir oo dhaa lacagta idhagale iska bixi oo dhaa ani hadda madaasan oo dhaa gabadhina isoo bacday waa inay iyada lacagta haystaa halkaasuu bilaabay inuu ku fasilay atriisiin waxay bilaabay sidhada kan macquul maa leeda waa inaa qab kala raadiya ugu dambeyn waxay yeelaysaa saaxiibkeeda waxayna bilaabaysaa markii ugu dambeysay inay isi ku baroweysa kadib waxaan arkayna isi macquul inuu noqonaa balse waxaa la weydiinaya sawiro ama waxaa soo gesan waa inaa haysiin allah oo cadeyn ah ani mana aamini
كري بس اتريشن تاسي كفكره سبح خاين صح على هلك سنه اركنا بلاس دوينا حاليا على دارين حين سؤالي ساحب دي دي اذا رتادت ان لا تست دنك لو حنا اركنا اترن كوم كل ساتريشن وعون اركي اتريشن سي بحس ودم بحبل انا صد بقل تي حين سؤالي ساحب دي هلك سنه اركنا تلين ودين وحين وشيغي سادت ان وبانت ساحب كده اني برت والدين تي سي او يري ارنت كورك عدايس كي كسيرين كدين حنا اركنا اتريشن ساحب دي ان تلك ودين زحل وحبان لد ارنت ان حالي بل ساتريشن ساحب دي وشيغي ان عبد الحيس الدين او صفر بدن اسوك سين سي ربدن على بين لد ساق حلي كرتين بل ساحب سا والدين تاد اني فهمي لكن حل فهمنا لد اتوري هنا هلك سي بلاس ان كو امد اترن وي بلان اسكو بك هلك سن اركن انو كت وحين شيغي سين امد اترن ايدو كعسن سن فصح اترن حب لان رفس عيا تا ودايا كدين اتي سو مد علني سو حين بلاس ان كسو تك هلك سن اركن ساحب كسنو بلان د جانس اس داف سو ايد ما نو دا خفت هدتن جعلك كي ديد محواسنان بل ساتن حب لان ايغل حودا ساحب وحن بغنا اتي سي انت سي بحس ان كلت كدين حنا اركن اتي سو تتن بلاس ان وعس كده وحين بلاوس ان مسك صوت هلك سن اركن ان امان ساحب كده ساحب كده حكومه قلسين اترن ولا شي هلك سو اركيا قرحيد وحن بلان دا خفتن جعلكي قوم اسيكتا بل سعنا ان اتريسا كغاسس وحل السحب سو جيس كدي ممكن سو جيس تحب لا ويس ان دوينا راحد لا بل سو كدي دي وحن سيام كرا كدي حب لا ويس عقنا سو ودال كاس انا اركن انت كانس وحل سو راي غلينا وليا ويا وحي سمينس بل سو بلا انا سو راي غلا هلك سنا اركن اني واخ كاست فهم شي نس او دم بي حب لا نو سي بردا ني نغ بوسي وحب لا انا سو بردا اي غلا هلك سنا اركن اني بلا وان فكتر كاني بدنا وحن بلا وان ما تدني اي دي تن اي كوس مس اتريسا ايدو ميل بدن كين اسو وحن كو اسن سادر سي بردا ما تدن سو غلا اني فرس بل سو حنا اركن اتريسين ميل دير واخ كاركيس وحين بلاوسين ويدس صحيح كده قف يا ما انت دون دب سوله لا وحين بلاوا انو دشيده وحين اركن اتريسين هدا تمركز تك دح اركي سات رينا او ميل اركي جوال كاس انا اركن اني غانسن اس مركه اني سيور سو كلان سي او اوغات انو دب سود ان كليت كدي من حنا اركن صاحب كنو بلان دو سيور كم حدثتن سي ادينا بل ساتي سحل سيور كي او دمبي وحين بلاينا مس اي مال هلك سنه اركن ما تدن سورينو كقالا وحين بلاوا زينه جوقت اتورين لكن وحنا اركن سي اتريسي اشيغي سيني رنت اتورين حب لاينا صدو غلا اتريسين وحن بلاوا كورينو كفري بل ساتين وحوار كي اتريسي صاحب كي انو كان انت خبزنا برسو حنا قيا وحن بلا انو دربي فيرا اطرن حنا ركنا قعدنا حنون وحن بلا انو تي سدا كدونت ما دامي اركري تقليديسا كدين حنا كنا سي ساعه جسنا مسك دوم حن راينا حل كليت اطرن حو اركيا بومبل ميسي يلا هلك سنه اركنا هل بومبل انو غدنا انكل حنا اركنا تريسي ساحو كد وحب لا ان جلاتين سو غتن اي كورو حضرت اين سي ور غلا وحنا اركنا اطرن بلا انو قص وحن بلا انو ويل كان كور دو ودم بي وحب لا انو مسك سو سيكتن حدا وحنا اركنا سي ور كلين غلين روي وحنا اركنا اطرن مرك انو قص وحن بلا حريف كان جلاتين وقالي اتيسا بلا وسنه كد بل صحو بلا مركلتين اكس يالي تيسين تيات اللي نغا كان اللي دا بل ساحي كو بلاوي انو دي دال كاسان اركنا تيسين قصد تيسين شيغي سا ان هذا تميس داد بوحان بل سمير كلا اقوانينا تورين سو اسو دو كلاو حانا اركنا انو وداد ايك دومينا مركو كلا لو فيديو حانا اركنا تيسين ايك جوغت انت مركو فيديو حانا اركنا بل كاينو كجو حو بلاوي انو اس ديو هالكا سان اركنا انو بلاوي انو جوغ بدا انو كو بلاوان وحين بلاوي انو سوحون انو اقرا كدي محي بلاوي سا اتريسي انت تبرتي انو اقرا وحين قرو فنسا هانتي اتورين حانا اركنا دول كنو قدعي اتريسين مكدو هارس وحين بلاوي سا انو كسي بود وحانا اركنا سوحون اقرا اسمرك بحب لاوي سيني فيرس وحنا اركا سينا طرايا كدم الحوكا اسنا سينا مسك تقدر بلسا طرينا يا وعاي ريبتين انت يا كنمات هدا فيديو انت سو غارت وحن كا اسنا ان فيديو لايك نو شيرت هدا دنا الكو اس تل سبسكرايب نو صار هدا ون نو جيت لهم ماز انت انت كل مدون فيديو فيديو كسب وحن دايس نو تقدر اصحابي حرجينا دمتنا في عنتي ملول بجوكتين.